waraysi gaar ah oo aan cambaarayn iyo cagajuglayn midna ku jirin oo aan la yeelanayo labada fanaan labada mu'alif labada jilaa ee caanka ah Ibrahim Ismaaciil Diiriye aan iraahdo Ibrahim Ismaaciil Sugule oo Sooraan loo yaqaano iyo kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil oo sagana Jawaan loogu yeero ama kabtanka ka yiri ma kabtanku ku jira waxaan leeyahay soo dhawaada marka hore dhownahay marka xigta waxaan jeclahay inaynu intaynaan waraysiga aad u sii dhaxgelin aad bal dadweynaha u soo bandhigtaan taariikhdiina oo kooban oo aan ku horeeyo Sooraan bal halkii waxay dadku isweydiin karaan taariikhda Sooraan waa kuma halkuu fanka ka soo bilaabay goor muu dhashay halkuu joogay marka waa fiican tahay de horta anigu taariikh aan leeyahay oo aan meel marinayo oo aan leeyahay xilligan dhashay iyo markaama waxaad leedahay mise barnaamijyadan aan wadno iyo bilowgeedii halkan ka bilownay mise awal halkii aan bal taariikh nololeedkaaga yar oo kooban naga sii warriyo taariikh nololeedka ma horta ninka mutacallinka baa lagu qaatay waayahay bal adigu waxaan anigu qayb ka ahay de anigu taariikhdayda goortaan shaqadan horta fanka bilaabay waxay ahayd 79 waxaan ka mid noqday koox yar oo durdur markii dambe la baxday laakiin markii hore baka kale odhan jiray Soomaali Abo dabeedna kooxdii markii dambe koox weyn bay noqotay oo durdur bay la baxday dhowr 80nadii ayay noqotay koox soo shacbaxday anigu kooxdaas ka tirsanaa markaan ka tirsanaa jilaabaan anigu kooxda ka ahaa heesana kama ahayn mu'alifna kama ahayn xilliyo kamida xilliyadun baa waxa ila soo kulmay inaan mu'alif kii gudoomiyaha ahaa meesha haystay waad samayn kartaa ya samee wax dabeedna waxaan sameeyay hees yaroo iska gaaban oo nin kooxda ka tirsanaayo saar koonfurka noo qaad jiray baa ka tagay kooxdu iftiin u tagayay annaguna markaa waxa la kiibay wuxuu yiri waxaad samaysaa dad saar waqooyi sida awgeed waxaan bilaabay hees yeeleeyay la yiraaho marka saar kon la tumaya wuxuu ku wanaagsanaa kilaabadan kooxdu ay markaas baararka waaweyn ay ka tunto heesaha ku wanaagsan saarkaas jaanta ama rhythmka la tumaya ayaa ku wanaagsan in lagu ciyaaro sida wuxuu yiri warkaas wuxuu inoo wadi jiray kii koonfurta ah oo inaga tagay kii waqooyiga marka dadkeena ciyaaraha samayn jiray baa waxa jiray niman yeeleeyay oo dhan jiray oo magaranaysa tii uun baanana ciyaari barcada waa barcada tii baan ka sameeyay shimaali baa loo dhiibay waa la tumay habeenkii mid kalena isku day in buu yiri si habeennimadii marka anigana moraalkii inaan nin wax samayn kara ahay markaas uu iga dhigay badaninkii marka isla habeen qulu abwaan caadi noqon macna abwaan caadi uu soo qaatay subaxdii abwaan soo shalay galab ma ahayn adoo abwaan ba soo kacday yaan waa ku waabiristay sidii kale waxay noqotay soo degay saarkii duleedo soo degay iyadana shimaali baa qaaday halkaasaan ka soo baxay dabeedna markii dambe adigu waa dee fankii iyo wixii jiray baa hore ugu soo gudubtay ayaan soo isla burbureen wixii baa deehayo wadankii fankii isku dhisnaayay koox ahaan ay waa beri lahaayay heegan lahaayay halgan lahaayay durdur lahaayay jiri ee dhisnaa dee way burbureen markii dambe tafaraaraq baa ku dhacay oo midba meel ayuu ka dhacay haye kabtan aniga tirmiya maxaa ka soo bilaaba halka dhow ka soo bilaabo adiguna 7aadkii deelee kamid ugu dhalashay 4 baa haye kacankina waa ka habsaaday anigu meel weyn baa ka gelaa hay kacanka habsaan baa dawladda kacanka ay meel weyn baa ka gelaa waa ka habsaaday hay dhalashayda 4 baa hay hadii ba xugmaayo anigu ma ahayn fankii hore ee babaqashay dadka qaar waxaan waa yesterday qolada ingiriiska ku hadashay moogti waxaan war waa shalay tan kale marka anigu yesterday baan ahaa iyo qoladii haddaan kooyay okay labadiin marka halkeen iska hesheen goormay fikradan idinku dhalatay waxay nagu dhalatay ninkan waa nin aktarku marna waa u dhalasho oo markii sooraan fanba ku jirin ba aktarka yahay midna waa dee iska mid kale ninkan markaa sidiisu aktar ku ahaa anagu burcaan isku baranay ninka kan markaan valisa arkay waan arkay inuu nin yahay wax mateli kara
aniguna markaa ninkan markaa waanu soo raadsanay labadayadu baa anagu isduunaynaan isugu nimi meel waxaanu isla garanay markaa inaynu bal waxaan fanka la yidhaahdo nin aad markaa ninkan wuxuu u lahaa waa u dhashay sida tan burcaanaanu isku baranay sidii un baanu ku wada soconnaa markaas halkee iskala jaan qaadeen iskala jaan qaadnay Soomaalida waxay tiraahdaa ama buuraha ama buur ku tiirsano markii hore ninkan anigu ma aqoon laakiin waa la iga sheekeyn jiray laakiin aniga waxaan iska jiray laakiin wax ninkan oo maskaxdiisu tahay good idea oo dadkii horena kamid ah kuwa dambana kamid ah wuxuu kasta fahmaya waxa soo socda sida qasab noqonaysa wax kasta fahmaya ayaanu salay dabadeetna maalintaanu salay ilaa maanta wanaga wada socon ma baana kala harin fikradda saas ma ku cunto inta badan maskaxa inta isaga soo fulayaan waa nin maskaxdiisu dadka maanta abwaaniinta jooga ama waxa la yiraahdo mukhrijka Soomaaliya isku xirka filmaanta iyo isku qisaynta iyo waxa ka dhalanayaan iyo waxyaalaha noocaas oo kala Soomaali maanta in yar baan ninka maskaxdiisu